madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa wareegta ka soo baxday xafiiskiisa oo ku taariikhaysan 10 November. Waxa uu magacaabis iyo shaqo ka fadhiisan ku sameeyey xubna ka tirsan xukuumaddiisa. madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa wareegtadan ku magacaabay wakiilka somaliland ee dalka kenya oo uu magacaabay axmed maxamed diriye inuu yahay wakiilka dalka kenya. dhinaca kale, wareegtadan ayaa xilkii lagaga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka sool, saleebaan diriye cabdi, halka xilka guddoomiye ku-xigeenkana loo magacaabay maxamed aadan cumar maxamed. waxaa xusid mudan in xilka wakiilka dalka kenya uu in muddo ah bannaanaa kadib markii baashe cawil oo hore u magacownaa xilkaasi uu ka qaaday madaxweyne biixi, isaga oona u beddelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, balse uu xilkaasi iska casilay sababo u gaara. xamse xayid, wararka laanta afka soomaaliga ee CBA TV. hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya, ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom.